maalintii saddexaad ayuu galayaa wada hadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada kuwaasi oo ku shiraya magaca ay isugu yeereenay ah madasha wadatashiga qaran ee arrimaha masiiriga marka hore iyagoo siyaasad ahaan kusoo heshiiya ka hor inta aanan la gaarin golayaasha heer qaran iyo heer maamul shirkan oo soo bilowday maalintii talaadada ee toddobaadkan ayaa soo gaaray ilaa iyo maanta oo khamiisa mana jirto wax natiijo ah ama go-aan ay si wada jir ah u gaareen dhinacyada dooda kulul ayaa bilaabatay maalintii shalay markii loo dhaqaaqay dhanka galka doorashooyinka soomaaliya iyada oo madaxda qaranka ee dowladda federaalka uguna horeeya madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shirkan gardaadinaya uu ku adkaystay in la aado doorashooyin codii qof taasi oo marka horeba ku qeexnayd heshiiskii madasha wadatashiga ee dhacay mey ugu dambeyna lagu daray wax kabaddelka dastuurka ee dhowaan la dhammaystiray kaasi oo qeexaya in soomaaliya ay aado doorasho codii qofa iyada oo lays waafijinayo hanaanka dowlad goboleedyada ee doorashooyinka soo socda iyo heer qaran arrintan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa doodo cusub ka keenay sida ilo ku dhow shirkan ay shabeella u xaqiijiyeen madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku adkeeyey in doorashooyinka cod iyo qof ay dowlad goboleedyadu aadaan ka hortan federaalka taasi oo dhaciysa laba kun shan i labaatan dhanka dowlad goboleedyada hase ahaatee madaxda dawlad goboleedyada oo iyagu saluugsan go'aanadaas ayaa doorbidaya misna ma ciinbidaya in la aado doorasho dadban oo iyagu dhankooda ah marka laga soo tago tan federaalka villa soomaaliya arrintaasi waxa ay kaga baqaysaa haddii dowlad goboleedyadu ay ku laabtaan doorashooyin dadban oo madaxda dawlad goboleedyada maamulayaan in ay saameyn karto go-aankeeda ama mowqifkeeda ee ah in soomaaliya ay aado doorashocodii qofa marka uu dhammaado muduxuleedka dowlada haatan dalka ka jirta qodobkan ayaa loo badinayaa inuu qotodheeri iyo sidoo kale dib udhac kale ku keeno wadahadalada socda oo gaari kara ilaa iyo maalmaha soo aadan dhinaca kale maalintii shalay waxaa shirka ku biiray hogaamiyaha maamulka khatuma state e s c c cabdulqaadir axmed oo cali fardhiye kaasi oo maalintii koowaad ee shirka ee talaadada markii uu soo gaaray magaalada muqdisho laga waayey fagaaraha shirka uu ka socday waxaana dadka qaar ay ka muujiyeen shaki ah inuusan fardhiye welii dhanka dowladda federaalkaba ka helin aqoonsi dhammaystiran maadaama habkii la filaya ee madaxda kale ee dowlad goboleedyada uusan shirka uga qayb gelin waxaana saameeyey khilaaf hoose oo ka dhex oognaa dhanka xubnaha siyaasiyiinta ee dowlada federaalk balse deegaan ahaan kasoo jeeda somalilan iyo dhinaca siyaasiyiinta ee kasoo jeeda puntland iyo khatume stedo isku hayay fardhiya inuu kasoo mouqdo shirka oo dhinaca siyaasiyiinta somalilan diidanaayeen walow ugu dambeyntii ay ku guulaysteen dhinacyada kale ee siyaasiyiinta in hogaamiyaha s a c shirka sida uu ugu biiro wadahadallada ayaa sii soco doona ilaa iyo maanta waxaana suuragal la in wakhtigoodu ay sii dheeraadaaninternet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan migabit er ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah وهذا البلاشه